aad u jeedaan ama aad maalintii hore wadakada lagu qabtay aad ula socoteen khamrigan fasahaadda ah oo loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo maanta waxaa aad aragtaan anoo maalintii hore idiin sheegnay in baaritaanku uu socdo aan laga hordhacayn xukunkiyaa ku dhacay maxkamaddii gobolka banaadir iyo xeer ilaalintii go'aankii soo saareen lagu burburinaya wixii faahfaahina waxaa idin siiyey afhayeenka ciidanka booliiska kabtan sadiiq laakiin anigu hal shay kaliya ayaan rabaa muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka soomaaliga ah ee ganacsatada ahu uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato dadkana uga gato inaanu lacagtiisa uu leeyahay uu rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn maanta lacagta intaa la eg hantida intaa la eg qofka u quuray inuu lacagtiisa ka soo bixiyo ee uu ummaddan boqolkiiba boqol islaamka ah ku fasahaadiyo arrintiisa diintu waxay ka tiri rabbi waanu daynaynaa xisaabti aakhiro ayaa sugaysa laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doonno in dadkeenna loo soo gudbiyo wax noocaasa oo maandooriyaha oo adduunya aakhiro muxuu ahayto dhibaato u keenaysa abnigay wax u dhimaysaa ummaddan islaamka ahoo sooman welibay wax u dhimtay intaasoo dhan oo dhibaataa hoggaanta waxaan rabaa marka laba arrimoodba horena waa uga hadla haddana waa ka hadlaa ganacsade rabbi ka baq rabbi waxaad uga baqaysaa hantida alla ku siiyey inaadan dadka ku dullayn inaadan maciishadda ku kordhin inaadan waxa aan diintu raalli ka ahayn aadan kula kicin ummadda waxa yarka ah ee aad si xalaala u saarato oo ganacsigu kuu ogol yahay oodan ku dambaabayn ayaad ku dujaaraysaa ha aadin qaad hadda waa mamnuuc ka leexo ha gelin waa la qabanayaa waa khasaaraysaa khamri waa khasaaraysaa ilaahan idinku dhaarshiyey xilligii iiddii ee carruurteenna waxaa loogu talagalay xanjadaas iyo bahashaas halkaas taalla oon hadda hortiinna ku gubi doonno in ilmaheenni la siiyo muxuu noo dhaamaa marka ganacsadaha qofka sidaas samaynaya midka qoraga wata ee al-shabaabka ah ee xabadda ku soo ridaa oo qaraxa u dhigaaya oo ummadda dhibaataynaya muxuu ka duwan yahay bal adba jawaabtu qof kasta muxuu ahay waa muuqataa waadax waa insha allahu tacaala annaga waajibaadkiina saarayaan qabsan doonaa mar walba waa ku mitidaynaa inaan ummaddeenna difaacno badbaadinno abnigooda uga shaqayno saacadda ay hurdaan ay nagu hurdaan waa waajibaadkana saaran insha allahu waana qabsanaynaa hadda qofkii muxuu ahayna waxayne waxaan fasahaadaa keenaane shabaabkaba waa naga soo horjeedaa waana cadow qofka sidaan waxaa dhaqankaas ku socdana waa cadow kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin.